maamulka koonfur galbeed ee gobolada uu maamulo oo dowladda federaalkana ay ku aqoonsatay ay kula shaqeynayso waa saddexda gobol ee shabeellada hoose baa iyo bakool marka wax isku tuurtuur ila ma jiro nidaam ayaa socda maamulka koonfur galbeed hadda waxay degmooyinka gobolka baa iyo bakool ka wada aruuriyeen degmo walba 300 oo ciidan ah tababar ayaa loo furay ciidanka arasom ayaa u furay markii howlaha soo dhammaadaan gobolka shabeellada hoose ayaa haddana lagu soo fidinayaa degmo kasta isagana waxaa loo samayn doonaa 300 oo ciidan oo dadka deegaanka tababaraa loo furi doonaa marka de howshiya socota hal mar waxba lama qaban karo sidaad ogtahay maamulkana muddo 8 bas ayuu dhisan yahay waxaa la dhisay degmooyinka iyo marka ayaa maamul loo sameeyey degmooyinka kale howshooda socota iyagana waa la samayn doonaa sidaad ogtahay degmada afgooye ayaa marka xamar laga yimaado ugu soo horeysa degmooyinka gobolka shabeellada hoose degmadaasna hadda waxaa ka taliya maamulka koonfur galbeed oo maamulka hadda ka dhisan maamulkii madaxweyne sharaf xasan uu magacaabay marka system ku socdaa nidaam uu socdaa meelaha dhigan ama degmooyinka dhiman maamulada waa loo samayn doonaa marka hawshaas oo system